noloshu waa mid isdhalan rogta, hadba ku xiran sida aad u fikirto tilaabadana aad u qaado. Waqtiga iyo waayuhuba waxa uu ku baraa jihaynta noloshaada. Fahamka nolosha waa mid ku xiran heerka aqoontaada ay gaarsiisan tahay. Shaqo kale ma aadin muddo 30 sano ah. Shaqo kale aan aadin journalkaas iyo waqtigaas aan kaliyan gataa wax kale ma aadin. Markan bilaabay wargeysyada magacooda tan ka siin. Markan sanad aan gadaayo aan bartay wargeysyada magacyadooda dhan inaan akhriyo aan ku dadaalay saas aan ku bartay dhan. Maya, noloshii iskuul ma gelin. Waxay ugu yaab badnaday laba arrin ahayd. Midda koowaad aan ka bilaabaa, bakaaran ka soo baxay, waa soo lugay. Kaasoo balbalaar aan soo maray, tarbuun aan soo maray, Tarabiyaan aan yimid. Tarabiyaan markaan yimid, wadooyinkan way xirnaayeen. Anoo inta sidii soo gal rafaad soo maray marka Tarabiyaan aan imaaday joornaalkii dadkii si kan i dhibkan i dhex kaasan u dhibi kaasan u dhibi mida mid kamid ah markuu wuxuu arkay wargeysada daqaaqan sawirra saaran wuxuu arkay adii sawir uu naciib yahay in siyaasi kamid ah uu naciib yahay 2010kii ahayd anoo halkaas joogo intuu soo istaa kursiga istaago wariya kaal wariya baastariyo markaasan ay maxaa darnaa inay maxaa kugu dhacay intuu wargeyska jajeexay wajiga u dhuftay aniga markii la hadlin inuu cariisan yahay waa dareemay ma istaghfar wuxuu u daray ninkan ayaa meesha sawir ku dhowray markaasan inuu maxaa soo sawiro waa ka shaqaystaa waa wariye jaabis sida ka naqtay intuu jajeexay wajiga u dhuftay dadkii meesha qeyleen bas anigu xiigan qaatay dhexay waxa iibsana waa ka iibsaday waa ka tagay ninkii dad badan ay dhahay marka maxaa ninka u deysay maxaa u dhagawaysay maraya mayan dhahay ninka si kale u cariisan yahay iska dhaafanday waa ka tagay ninkii saddex isbuuc u raadinay waa irraa la geliyay markaas arinaan waxaan dhahay taa hadalan ku riday wargeys kale inaa is jeexda maa rabtaan dhahay markaas maya raal la'aa inaan ku raali geliyan rabuuri waa isku kay duubay wargeysyada qiimihiis ii sheeguun saddex baa jajexdan sagaal kun aa jajexday haddaan kuula dira waxaan dhibaatada waa badanaysaa hadda aan il iga rido faacada may ku tahay waa maya haddaan aad il kaa rido faa'ida maan gaari waa maya sagaal kun darteed ku aan waxaan gaaran inaan kaa tago marka sagaalka kun waa tan sagaalkan kun raaligelin waa wuri sidaan isku cafiyna ninkii ana adda alay adda isku fiicnaan isaga taas ay ugu yaabaneed tan labaad waxay ahayd eedana makama dhirin adiga 2011kii la idin kama dheerin saasoo lugay lambar afar ahayn askari ay qabsaday dab marka shabaqaa jiraa shabaqla dadka lagu xirjiray shabaq adi oo dadka sida jiirka marka waa jiraa shabaqle haa ma baabuur shabaqle ma aha saan oodan waa haa shabaq bir weyn waa marka saan la soo jiida qof qorta la qabana waa lagu riixaa journaalkii aan isla wadan markaas aan soo istaagay lambar afar oo dadka soddon kan intuu beena marka fadhiyay meesha marka qab qufluu saaray war maxaa ugu xirtay war maxaan kaabiyey war maxaan dhacay xagkaas iska tagay joognay meeshasan uu jirin ku kala soo qabtadana waa igu soo riday anigii journaalkan shabaqeen ku jirnaa dadkii joorgeys karabin halkaas ay taagan yihiin nooma imaan karaan mar dambe adi yaraan hal saac laba saac marka ku jiro meesha anigu wiilki kale war maxaan u haystaa maxaa dhece allah naxariisa saciid cabdisalaan soo maqlay Tarabiyaan joogo waa dhintada wari inu cadaa weyn waaye jafuu soo dhawaa yimid maxaa ku haystaa war ilmaha ilmahayga waaye markaas wiil wargeyska igu soo qoreen anumaa dad dhaca anumaa dad boobaa haa markaas haddii lagu dhahay ciidanka dowladda tirsan wax dhece sawirkayga oo kala rayso saaray anoo sawirkayga cade waa ku tuskara haddii rabbi marka rabbi ma sawirkiisa sawirkiisa ahaa doonal wargeys kar kala rahu waa wargeys kasta runtii runtii soo ahay markaas gadaan ayga magaalada qofina ayga soo sawirin sawirka dad kale ka sameeyay ayga ka sameeyay ayga ayga qaaday wadadkan wax ma sawiraan leey ilmaha ilmiyaga way ana ugu qadari warkasna waa albeenayna inaan ku balan beenay anaga ku balan qaada uri ilmahan i fasax sidii marka nagu soo dayay askari sidaan anaga ku shaqaysan taasna waa ugu yaabay.